السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجالس كاونتي وأنا سلام على دمانتين ملكستوت كسوانتين وحنا ليه كلام عنه وناكسن وحرب أنا سلامه ربالنبلا كونستيتوينسي أيضا وحنا ليه كلام عنه وناكسن وحرب عسى قاس إن أنا سلامه أنا أوهم بليه رئيسان جوري وود يا رب إن أنا سلامه والله كلام عنه وناكسن آدي أدنى لو ما حد نقو wanaag goodi iyo sharftooda aan maartay meeshan ka sheego aniga magacayga waxa la yiraahdaa maxamed aadan maxamed oo ku magac dheer Mogow aadan waxaan ahay musharax oo ka taagan Sanguri Ward gambarkan MCA nimada member of county assembly Garissa yani ka taaganahay muhiimadda iyo sababta galabta halkan ay keentay waxaa weeyo inaan dadkii baraarujiyo oon u sheego inuu bilowday kuura goysmadii ay bilaabatay official ay maanta u bilaabatay maanta oo taariikhda ay tahay taariikh 30 bishii saddexaad sanadka 2026 ay bilaabatay oo dadkii shaqaalihii AIBC ay meel kasta oo kuura laga goynayay ay joogaan waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa ama xasuusin lahaa ama u sheegi lahaa qaasatan reer Sangur inay soo baxaan si wanaagsan u soo baxaan lambar fiicanna ay ku soo baxaan kuuraha ay goostaan oo ka qayb qaataan muddada kuuraha uu soconayo aduu ilaahay waa muddo hal bil 30 maalmood buu soconayaa oo maanta kow ay ka tahay marka sabti iyo axadna wuu soconayo lama joojin doono maadaama waqtigu uu gaaban yahay marka waxaan jeclaan lahaa inay laga faa'iideysto oo nin kastaba uu soo baxo oo meeshii u dhow haddii ilaahay waqtiga la gaaro kuuraha la ridayo kuuraha uu ka ridi lahaa ee uusan ku rafaadaynin inuu kuuraha ka goosto yaan u sheegi lahaa waxaa weeyo kuurahan waxaa weey waa halka awoodda aad leedahay codkaadaas waxaa weeye wuxuu ku suurtagelin inaad qofkii aad jeceshahayna aad ku soo dooratood kuuraha ku soo geliso qofkii aad u malaynayso wax ku qabanayo inuu yahay qof mas'uuliyad qaadi karo inuu yahay qof la socon karo dadka ama dadweynaha Sanguri Ward ee dhibaatooyinka ay qabaan wuxuu kaloo ku suurtagelin inaad meesha ka saarto qofkaad u malaynayso inuusan waxba ku galaynin ama qof ku jira ha ahaado ama qof hadda dambe soo galay ha ahaado qofkaad u malaynayso inuusan kula socon karin arrimahaada iyo wanaagaada uu ka shaqeyn karin asagana meeshaad kaga bixin marka waa fursad qaali oo ma aragtay qofka shakhsiga uu leeyahay taasana wax ku heli meelna aad ku gaari marka waxa wanaag ah hadhow shalayta iyo calaacal iyo maxaasidan u yeeli waayay maxaa kuura u goosan waayay waxba ma tarayso fursadda maanta ay kula siman tahay waxaan dhihi lahaa ha la soo baxo kuuraha ha la goosto markii waqtiga kuuraha la gaaro halka shayga lagu tartamo ama lagu dagaalo meesha warma lama qaadanayo guruna lama qaadanayo waa kuurahaas gacantaada ku jiro yaa lagu dagaali marka walaalayaal waan is ognahay oo waxaan nahay dad wax garanayo doqomo lama aha dad waxaa tiin kuuraha waqti badan soo riday oo ka soo shaqeeyay laakiin bilo aadan baan nahay aan markasta is xasuusino oo isku sheegno wixii danteena ku jirto yaa muhiimadda leedahay marka hala soo baxo kuura goysmada hala qayb qaato waqtigii ilaahay yiraahday ee kuuraha la ridayana ayadana waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in ayadana kuuraha la rido waxaan u badanahay dadkeenan reer Sanguri Ward markii kuuraha la gaaro kuuraha ma ridaan bal horkii ugu dambeeyay ee 2022 meel waxaan tagay 2400 oo kuura ay ka go'an tahay maalinka ayada meeshii waxa ka riday dad 1200 ruux baa ka baxday meeshii oo aan imaanin taana waxa waa nasiib darra marka hala soo baxo kuuraha hala goosto markii kuuraha la ridina kuuraha si wanaagsan oo ma aragtay codkaada aad ku ridan kartaa ha loo rito hal iska daayo mashquul baan ahaa iyo intaan ku jiray iyo hawlahan waa hal maalin halka maalinka hala soo baxo kuuraha la rido kuurahan hala goosto sidaan sheegay muddo hal bil buu socon ee laga faa'iideysto yar iyo weyn hala soo baxo dadka ninkii cusuban oo 2022 ka dambeeyay
kibaandhe heleen dhalin fara badan oo aad u tiro badan baa kibaandhe heshay kuraha hala goosto waxaa kaloo jira dad laga yaabo meel inuu safarta hore ka riday haddana raba meeshii inuu ka bedasho meel kale uu geysto dadkana waxaan ku boorin lahaa ayaga naftooda hadda waxaa la bilaabay dadka cusuban inay kuura loo gooyo middan kale kuura bedelkana waqti kale imaan doontaa hadduu ilaahay waqtiga markii la gaarana haddaan nabadnahay haddana waan soo hadli doonaa waan inii sheegi doonaa marka dadka caruurta kibaandhada heleen 2022 ka dambeysay waxaan codsan lahaa xil in la saaro oo nin kastaba kuuraha sidii uu ku goosan lahaa falkeeda uu galo oo la dadaalo oo ma aragtay muddo hal bil bay socona bil waa aad bay u yartahay muddo bil ma sii badno marka hala dadaalo kuuraha hala rido si fiican loo soo baxo waxaan ahay sidaan sheegay musharax taagan oo saangurgood ka taagan kursiga baarlamaanka ee MCA-nimada waxaan codsan maadaama maanta fursad aan u helay inaan halkan soo fariisto oon dadweynihii meeshan kala hadlo garabkiina iyo koorihiinaan u baahanahay insha Allah aragana inta ilaahay kama dhigo waqti kale fara badan baan wada kulmi doonaa intaas aan iga codsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.